सुना अल्लाह ने बात halkani waa garoonka Mo Farax Stadium ee magaalada Gabiley waxa ka soo buuxsamay in ka badan 2000 qof oo badan dhalinyaro kuwaas oo booliyo u qabala kulanka fanaanka caanka ah Maxamed Saciid Cabdi BK oo ku guda jira ololaha maalmaha lagu minguurinayo qabyaalada taasi oo bulshada ugu hoggaato saaleenayo wada jirka qaranka iyo midnimada shacabka Soomaaliland ee qabyaaladu deerka ku kala xidhay waa Gabiley waa garoon cagaaran iyo heesa gidigood ruuxay inta goobta joogtay asarkii iyo cadcad dhiciiba BK ee bulshada Gabiley waxay ahaayeen kuwo ku jiray jawi shidan oo fanaanku fankiisa faafiyay inkastoo taageerayaasha tirada badan ee ku sugnaa taraboonka hal mar ay soo galeen garoonka gudahiisa ee isla markaasina ka garbajaasayeen fanaanka qaadaya heesaha wadaniga iyo kuwiisa jacaylka ayaa waxa goobta noqotay sidana intaas kadib waxa fanaanka Maxamed Saciid Cabdi BK oo fidiyanka kula hadlay hotelka Boox ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley isagoo mahadcelin ballaaran u diray maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley waxa uu fariin u diray shacabka xaruuriga ah ee Soomaaliland Gabiley si fiican bay noo soo dhaweeyeen masha Allah wada sharaf iyo karaamo iyo is iyo wanaag bale een maayirka aad baan ugu hambalyeynaya taliya ciidanka iyo wala saabkaba goobta nagu xigeysa waa wajale goobta labaad waxa noo noqonaysa Boorme labadaasan si sheegaya marka ugu horeysa aad baad u mahadsantihiin een wajale waxaan isleenahay bari gelinka hore gelinka dambena waxaan isleenahay Boorme hadii Ilaahay yiraahdo aad baad u mahadsantihiin de waxaan dhalinyarada aad ugu wacyi gelinayaa ama dadka qabyaalada aadka ugu dhaqma qabyaaladu waa waxun waa waxaynu hor socodkiino diiday waxaynu baatroolka ula soo bixi weynay waa waxaan isay isla jiidanayna waynu dhaafnay xisbiyeenu samaysanay dimuqraadiyad qurux badan baynu gaarnay ka taga qabyaalada taageera hadba xukuumadii jirtay shaqeynaysa aad baan u hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi iyo maamulka shaqeynaya oo dhan maasha Allah taageerayaasheeda meel kasta joogaan sidoo kale waxaan leeyahay qabyaalada ka tiray qalbiga qulubtaydii safowday maasha Allah dad maasanta waxa fanaanka iyo dhalinyarada ololaha ku weelinaysay markala u jeenay qaarteen magaalooyinka Wajaale iyo Boorama oo ololaha qabyaalada lagu la dagaalamay ku beegan yahay maalinta bariya Zakariya Sudeysi telefishanka caalamiga ah badda Caasa Hargeysa